بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال يدغي سيال كوسو دوادا برامج غارة ومركا آنو كوسو قدبين إنو سيدي بلان كوين وها اسكوات كا دقموين كا ترتن كا بيش رمضان اي بركي سنة وربعين تقارن كوية غبط دونتو برامج كا هدي الله ودل الله دو وحايل الدهد دهين دونا أيو عبد الرحيم سيدي مركا سي بلان كوها هانا وحانو سو قدبين دونا صدن كا دقموية كا قيب غالية ترتن كا يسيدي سيقو هادين انت برامج هكو دجرنا يدو لبا qabaad wanaagsan aan isku aadka u soo gudbin doono caawa barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka dabcan sanadkii 2019 ayay qabaneysay warbaahintu waxana sanad walba ka faa'iideysa dadweyne aad u farabadan oo cilmiga lagu soo bandhigo markaasi ka faa'iida barnaamijkeena inta uu socdo degmo walba ay ogaan doonta degmada ay ku aaday tartankana waxa markaasi taabagelin doona sanadkii horeba sidii uu taabageliyay bangiga IBS soo dhawaada daawad yar yidhiga siyaal mar kale barnaamijka ayaa noo bilaaban doona gorno IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirkad qaran adduunka ay aqoonsan yihiin oo asaanta ku shaqeeyo waa degdegsiimo adeeg iyo amaanin dib dhacayn IBS Bank intaas oo qoromaha adeegyada aad ka helayso IBS Bank imanka waxay soo kordhiyeen Dalmar Wall Elite Mastercard haddii aad aasi joogtay Aasiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Yurub aad dhexmarayso ama Ameerika aad u safrayso halka joogtay adduunka adigoo bangi aadin Dalmar Wall Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa ee imanka kale u doono IBS Bank Dalmar Elite Mastercard waxa ku isticmaali karta boqol konton iyo afar wadan iyo in ka badan afar boqol iyo konton magaalo oo caalamka ah sidoo kale raboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah dalmar ilid mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS bank dalmar mastercard oo loogu talagalay haweenka adigoo heli doonaa diskoon boqolkiiba labaatan waxaadna ka helaysaa ganacsiyadaada wadaagta la ah IBS bank kulmiye mastercard waxaa loogu galay ardada waxbarata kaafiya mastercard waxa lagu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhaxa adeega 3D secure oo kugu soo dhici doona mobile-ka ama email-ka waxa kale oo IBS bank aad ka heliysa mobile bank iyo online bank IBS bank kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda waagaag mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhageysiyaal barnaamijka squad-ka tartanka warbaahinta tartamayaasha degmooyinka dalka ee ka qaybgalaya tartanka sanadkan ayaan markaasi gudagelaynaa haddii aan markaasi hordhac yar ka bixinana dabcan tartankani 11 sano ee lasoo dhaafay ayuu ka baxay warbaahinta qaranka iyadoo markaa dad badan oo ka faa'iideysayna ay markaa kasoo falceliyeen barnaamijkan iyadoo xitaa ay jiraan dadweyne soomaaliyeed oo aqoonyahan ah oo cilmigii ku baxay tartanka ugaagu bedelay wada soo doontaan faahfaahinada ku saabsan sanadkii lasoo dhaafay degmada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa noqotay championiska tartamayaasha degmooyinka dalka ee warbaahinta qaranka ay qabatay. Yaqshiidna waxay gashay kaalinta labaad halka warta nabad ay ahayd degmadii kaalinta saddexaad soo tiigsatay. Ayub ayaa barnaamijka daadihin doona. Soo dhawayo. Qarowha Axmed, maanta caawa waxaan u joognaa waxay tahay qorituurka tartan cilmiyeedka bisha barkeed ee Ramadaan ee loo qabtay degmooyinka dalka iyadoo 30 degmo tartankan sida hordhac u sheegtay Axmed ay ku tartamayaan halkan laba boodo oo yaala ama laba dheri oo degmooyinka ay ku kala jiraan championiska caawa maxsi loo fiiriyo Axmed waxa xusid badan tartanka waxyaabaha gaarka ah xamaasada la waxa kamida in dhageyste ama daawade oo buug dhan ka diyaariyay su'aalaha tartanka ku baxay iyo jawaabooda waxa ku tusnaa tartanka sida ay bulshadu ahmiyad badan u siinayso cilmiga uu ballaaran yahay tartamada kale warbaahinta kale ka baxa marka la barbar dhigo kan warbaahinta qaran ka baxay leedahay waa big game ama kulamo adag iyo su'aalo adag Axmed marka caawa nasiibka ay halkan laga kala qaadan doona iyada oo tartankan degmooyin haysta ay nasiib heli doonaan iyo kuwa kale iyaguna meelo fiican yimid iyo wareegyo kala duwan yimid gordho aan gudagali doonaa boodyada waxa Axmed Xuseen Mansuudonka degmo ee ka qayb galay tartanka sanadkan waa sanad 30 degmo aan ka dhicin marka la fiiriyo aqoontu iyo qof kasto oo aqoon lahaa waa laakiin halkan ama PhD haysto ama master haysto ama bachelor haysto sidii soo wadka tartanka sidii soo wadka degmooyinka dabcan waa 17 degmo gobolka Banaadir iyo 13 degmo gobolka dalka tartanku degmooyin badan ay jiraan oo soo codsada mar walba sanad walba dalbada inay ka qayb galaan laakiin marka loo eego waa kooban yahay bisha Ramadaanka marka la fiirsho sodonka maalmood ay tahay sodon degmo ayuu ka badan karin marka mashruucu uu yahay soo jeediyay iyo degmooyin ayaa soo jeediyay in waqti hor la soo bilaabo tartanka bila ka hor la soo bilaabo si isreebreeb uu jiro dabcan maamulka iyo dabcan iyo gobolweynada barnaamijkuna waxa ay tixgelin doonaan
codsiyo badan ku saabsan su'aalaha laftirkooda barnaamijka ku yimaada ama ku baxa sida ay in wax lagu soo kordhiyo dabcan tixgelin badan jira sanadka barnaamijka sidoo kale ka duwanaan doona waa ka duwanaan doona maamulku uu wara ku hawlan yahay way hay halkan dabcan barnaamijka aan gudagalayna daawada yar iyo dhagaysiyaal halkan waxaan noo yeelaa dabcan laba dheri sidaan hore idin ku sheegney waa la qasi doonaa oo dabcan sidii loogu talagalay championska iyo ciyaaraha ay sidoo barateen warqad walba ay markay soo baxdo warqada kale ee ku aada ayaa la soo gudbin doonaa shaashada kala soo doontaan ayba aan gudagalna shaqada way waa gudagalayna labadan dheri ay ka kooban yihiin degmooyinku dhareegan koowaad degmada laga soo qabto waxay ku dhigan toos dhareegan labada degmada laga soo qaban doona axmed marka waxaan si biyaan doona labada degmada toos ku arki doona markan degmada koowaad waxaan gudagalayna way dabcan nasiib wanaagsan ayaa idin leenahay degmooyinka aad baad maaragtay ugu mahadsantihiin ka qaybgalkiina tartanka sidaad maaragtay xiisa ugu yeeshaan mar walba sanad walba barnaamijkan haye noo soo qaba yuubo halkan waxaa ka soo bixi doonaa dabcan degmada ugu horreysay ee tartanka caawa lagu dhawaaqayo dadina usoo bandhig degmada xamarjab degmada xamarjab dabcan 2019kii championskii oo tartamayaasha degmooyinka dalka ayay ka mid ahayd ama ay noqotay degmadii qaaday koobkaas waa degmo maarata tartankeedu aad ugu adag oo markaas soo bandhigta tartan xiisale marka ay tartamayso oo champion haysta degmada xamarjab ayay degmada xamarjab ayaa degmadii koobaad degmadii ku aadi doontaan arki doonaa ka soco ayay degmada xigta ayaan ogaanaynaa xamar jajab alcabsan dana 2019 ama 2019kii degmada fooda ay istaraan ayaan arki doonaa markan haye degmada warta nabada wayahay warta nabada dhowr jeer ay dabcan champion noqotay sanadkii 2018kii championska kismaayo ayaa noqday dabcan laakiin 2020kii ayay ahayd kisma warta nabadu degmadii qaaday koobka labaatankii buraa kaba qaatay ka sii horeys laba sano haysta labada kun iyo siddeed iyo tobankii kismaayo qaaday sidoo kale sanadkaa dhammaaday kismaayo ay qaaday koobka waxa ay gashay kaalinta saddexaad waa degmo aad u adag marka la fiiriyo dalkan waa degmada waxaan maleynaya keliya ama degmooyinka waxay ka mid tahay dhowr jeer soo laabtay wareegyada ugu dambeeyda soo gaaray mise finalka ama kan dambeeyska marka labada degmo ugu horeey nasiib ku yeesho waa xamar jab iyo degmada warta nabada oo is arki doona kulankoodii hore degmada mixiga ayaan gudbi doonaa isku aadkii ugu horreeyey waxaa markaasi ay noqdeen warta nabada iyo xamar jajab gobolka banaadir waa derbi maxaa xigi doona degmada xigta ayaan sugaynaa markaan gobolka banaadir ama waa gobolada kismaayo waaw kismaayo waa championska sanadkii dhammaaday ee 2020kii degmada 2020kii cafwan waa degmada kismaayo ee gobolka jubbada hoose koobka ma difaaci doontaa iyada degmada ay ku dhacdo way hay kismaayo degmada ay sugi doonto halkaan ka arki doonaa dabcan waxaan sugaynaa inaad maarata soo qabato champion ka wax badan waa laga cararaya marka si loo fiiri championski yaa ku dhici doona degmooyinka waa weyn soo hormaray hay degmooyin kala soo doona shibis degmada shibis ee gobolka banaadir waa shibis laftirkeedu kama dhacdo meelo fiican ayay tartanka ka imaataa sanadihii lasoo dhaafay oo degmooyinka adag ayay ku jirtaa marka shibis laftirkeedu tartankan markii uu dambeysana booska saddexaad ee timid ee axmed oo kaalin saddexaad soo gashay maadaama kasoo muuqshada degmada inkastoo sanadihii ugu dambe aysan soo gelin wareegyada hore haddana waxay ku jirta degmooyinka bandhig wanaagsan sameynaya ku guuleystayaasha degmada kismaayo iyo shibis ayaa is arki doona kulankoodii labaad oo kaga artaysan gobolada jubbada hoose iyo gobolka banaadir
وهي هي دقمده خلال ما حين نقضوا انت دقمده كحله دقمده كحله قبل كبنادر وطبعا ودقمدي اوو دنبيسي قبل كبنادر دقموينكيسا لا شاعيه ولا غواقي سنتين سنادي اوو دنبي كقيب غلكودا ترتنكو اد واتكا دقمدي وناكسن دقمدي اما سؤالها لفتركودا اد اوو وناكسن اوو وناكسن وجرت كحله يسوق دونتا كحله هي I am going to go to the house. مركب هلا إنها هي عرفين رونيسان. وياي. كحلة يدوس مرحب. دك ماذا دوس مرحب يدك ماذا كحلة. وياي. هاي هنسيبه كمان دونا بودي ذا كله يكون. ها ذيك دونا وسكواتي سكواتي سدحات يا سيد أسكون النقضي دوس مرحب يا كحلة. يا كحلة. وبنادر يا جل جديد كحلة ترسن. وسكواتي دحية سكوات كافرات. ماذا سواق بدون تعرفنا. هاي. دك ماذا عبد العزيز. عبد العزيز دقمة عبد العزيز يا قبل كبنادر عبد العزيز مشار يا رفنتي ترتمياش أتك مارتي وحي سابضن سؤالها بدنك مارتي سؤالها قيبه هذا مارتي أقومت بوده يمرك الدين قال قال الله إيه دقمة كفي عنك متى أدنى ودي أصلا مكلا في ريها دقمة بدي بنا سمينا إيه سنة دي رسول دافي دقمة ديس كل عدونا كل عدونا عبد العزيز دقمدي وجهه دونتا هي ما بنادر دربي مسوق قبلها دقمده داينيله دقمده داينيله قبل كبنادر رنتي داينيله دقموينكا اوو وناغسن ترتنكا اما ان لي كرنا مركي اي ياريسو وا كلن ادك مرك قار لو حسابي ان سؤال دهراد لو باخدو اي كميتاكس ما دقمده داينيله واي ودقموينكا ادك اي كجرتي رنتي مركا او بندق وناغسن سمينه سنه افينا عبد العزيز يا داينيله وبنادر دربي وضع ياري دونا هي بودكام اذا خيرت الله احمد انه دمن تاي مركان لكن دغمن كان سي دمستر دونا خيرت الله دغمدا سوقو دغمدا شنغاني شنغاني دغمدا شنغاني جول كبنادر ايا مركان ان سوقي دونا دغمدا اي اسكو اادان شنغاني نفترك يو شريه ما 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 كبرتكي كله ودم بخيبتي هرة أحمد يدك مثلاً سوق دونتا طلع يينا خندا تامرك يدك مودين كبر كبرادير بيك ميت عامس سوق مسون قبلا ده يينا خندا تا أي يدك ماذا هليوة هليوة يدك ماذا هليوة قبل كبرادير والله يدك مو قبل كبرادير كتر صنع يينا مركزي أسكوب عيدونا دربي برادير وهليوة إيو شنغاني هليوة وهاي كميت عامس سوق كله يدك مودين كترتن كقيمة بدن صوبان دجا أما مارث هذا هو في عن سنادي قدام بينا برنيبنا سمينا يا أحمد مقلف. ألف يعني شو قارين؟ واحد. واجاك سؤاله هو هذا وحيس بدنا دوران يترتن كوبا مركا سيد وحيس بدنا يسقاط كينو. داود يالي دقي سيال يسقاط كيا ناس الصعدة. قيما كلا أيام مركز وجود دورنا دريدا كلا أيام على صوبان دقي دورنا يسي سقاط عند دقبوينكو هذا دم عزتين لسقاط كينا مركا لا احتالا يا غاضنينا. تهاي أرداي مدوني ثاني كو سلانات واح برشادو موبا عان تهينات انترنت كلاسو دكتب بواك اما عقبي كلاوكو انفعي قادم مصر كارك كلمية IBS بانك وكو سهلي واح برشاد هذا كلمية مصر كارك وقاسو هارديدا وحكوفو ذاني انا دو استعمال كرتو انترنت كأذي وكري يبسني واحيابها الدوني سو انا تكون بحين كرتو العقا واح برشادة اسكولة دا مجامعة دا هدالك يكو دي بدبا انا دو استعمال كرتو بي ويسانا برت إيبكا waxaa la kala dhex kartaa ATM-yada IBS Bank ee kuwa caalamka isticmaalka kulmiye MasterCard oo ka fogaanaya xadadiska iyo failka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag aadana qaadato sidoo kale kulmiye MasterCard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshop iyo lacaymay hadaba si aad wax barashada ugu guulgaarto booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura account kan dalba kulmiye MasterCard oo ah saacadaha ardayda ama booqo ibsbank.com waagaak daawad yar iyo degsiil mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan
مركان السيكو ذا قلنا دقمويك يدريدي نولي منا طبعا وحسب ذا يسواتكو مركان وحن آذينا دقمويك حيقا يسيدي سوء آذيان سوالو وعيوك أحمد دقموين بدنا دقموين بدنا السوء آذي وحن قيري دونا ايونا دقموين دقار ايام حي دقموين بلا يقو آذي كل مدى سيوك الآذيين هين جامبيون بوقتا هي لا يقو آذي بارسلونا يقو آذينا يجرت مركا غار مركو أركي دونا ما قيبها كلا ايونا وهي هي دقمدا نص وقت وحكتا دقمدا حكتا دقمدا ودجر دقمدا ودجر قبل كبرانتر ودجر ودقموينك أذك أي كشر ترونتي قبل كبرانتر دقموين ما كلا دعان دقموين كل حكي دقموين واحد جيرة مركي كلن كود القبنا يو بيج جيم وياه وادو هذا جيه صناديق قدام بينا بندق على أساس سمينا هاي ما كنا فيه دقمدا ودجر قبل كبرانتر ودجر يسوق دونتا مركا دقمدا أي كبر دونتا ودجر نص وقت هي ودجر أو كتر سن قبل كبنادر قبل كبنادر أي سوجي الدونان ما بنادر دربي أيون قد دونان مس قبل هذا أي لا ترتب الدونان عرسي ماذا قبل هذا أي دقمذا هالوداك هالوداك دقمذا هالوداك قبل كبنادر وقبل كبنادر دقموين كبدنا سوء عليا طبعا وحيصا يجي لهم دونان ترتب هذا سرنتي وبنادر دربي قا دقموين ك ودو ذاك جاي يبغى يلنا يعني هالوداك كنت يدو دقموين كان كدعين كدعين دقموين كأذا جاي كشرته ما له ونسيني ما أنا يجي بندق على سنة سوم وجنا يجي سنة دي الله صلاة أحمد وناك بنورجين مركو ودقمو لا بدقموين كلها بيجي أم خلاها الله يلا بس دقمو ماذا كله دقمذا حكت أيان وغانينا نسيب كذا دقمذا حكت أيان وغانينا وحين قدو انتا بنادر مستقب الله هيا دقمذا بوصاصو بوصاصو عرف عرفك أيان تقنعي بركان وبوصاصو أذك تارونتي دقمويك مركاسي أذك أي كجرتا قبل الله مكلا قهد ليو ما لون عسل سوق غير ما كله فيلين دك ماذا حكمة هادك موين كقديم كذلك كوي على رنتين هادك مو حداري ما كله قال الله دك موين كذلك كوي على قبل كبري ترى يا شباب صلصو دك ماذا يسوق ده هاي نيجي نسوي هنا قول بنورجينا دك موين كمان طبعا علمي الوتر تمايا ما لون عسل أي طبعا دك موين كاسو إذا الأنصار شغني سوق غيرين ترتمد له صدف انا وقالنا دقمذا قبل كبري دقمذا اي سويجيه دونان قبل كبري دقمذا دركنلي بنادر اي سويجيه دونان بوصاصو دركنلي رنتي وحن كان لينا دقموينكا ادك ترتمد له القوانايا اما ميلا وانا سو غاراي دركنلي دقموينكا سي كميتا رنتي سو كلا مركه فيري احمد دركنلي اي بوصاصو اسكو دعانا رنتي وا كلن كلو اد وا بري اي بنادر لو با اد لو دقما ما كلا وتو واي هي وا كسي سوينا ترتنكا ايه بوصاصو ايو دركنلي هلكاس ان كغا سو غدبني ما خايغا انو غارنا دقمدا كو هكت دقمدا ماركو ماركا عدي من الاول السمان نيكي موغادا هلكاس نو بلوي دقمدا سياد دي مارتي او وناغسنت هي ان افكتي ترتقمدا كسو قيب غشاي دنك اخلاقيات كا يو كا قيب غل كودنا ادي او وناغسن يين وا وا وانا دقموين كا حداريغا غوبلدا دلك كو يالا غوبل كشبا لاوسن مغالمدا خيسا غوبل كشبا لاوس سياسي مدو تاي وانا دقمو قديم يا رونتي دسميال اد وناغسن او وا وا شيخ شيخ معانا ايا كو يالا وا هي كل عدون تمام مركا عدي دقمدا اسوجيه دونان ايان اوغانينا مركان هيه دقمدا جوهر دقمدا جوهر وا لبا غوبل ادي ساك لو دغانا وا لبدا عاصمادود ايه شبيلو دحيه شبيلو دربي شبيلوين شبيلو لا دقمو ايا ماركاس عاصمادا دولد غوبلدا شبيلو شبيلو دح aya dabaan isku dhacaya tartan heesta badan ayuu noqday ahmed ma kala fiirin waa laba gobol wax soo saara ee wabiyada dalka ay maraan ee aad xadaar wa ma qasdi karnaa big beerley noqon doona maadaam dalka beerleyda gobolka shabeelada shabeel dhacay aad caan u yihiin dangala daa u dhignana waxa noqon doona hir shabeel ay koofur galay waa haye istaad aan ma kala fiirin ay ay degmooyinka raxsi soconayna ay ma soo qabo ana weena degmada xigta maradii jawhar iyo marko ay fuud istareen maxaa xiga waa labada shabeelada degmada soo baxda degmada bondere bondere libax bondere runtii degmooyinka adag ee tartamaday marka meel wanaagsan ka imaanayay ayay ka mid tahay waxaan leenahay markaasi aan sibayaan idu rajaynaynaa bondere degmooyinka soo idan iyo bondere si gaar ah waxa ay ku mid tahay
degmooyinka gobolka Banaadir bandhig war sameeyna waxa la nahay nasiib wanaagsan nasiib wanaagsan degmada ku dhici doonto isku dhici doonaan aragno tartamadu waa adag yihiin waa adag yihiin ahmad meelaha weeye tartan ka dhaca midna degmada kasta waxa la nahay isugu doonta ay bandhere ay ku dhici doonta iyaduna Banaadir derbi musuqo walada la aadaya degmada Buurhakaba Buurhakaba waa championska 2020 2020kii ayay qaadatay koobkii tartanka warbaahinta qaranka ay qabatay aad bayna runtii ugu wanaagsanaayeen soo bandhigista cilmiga iyo sida ay maartay Buurhakaba oo soo dhaxbaxday degmooyinka kale ee magaalada markii loo fiirsho aad bay u adkaystay Buurhakaba adagna ka soo gudbay markii la fiiriyay tartanka aad adagna way sameeyeen Buurhakaba iyo Bondere yaa saar ka raac waxaan leenahay nasiib wanaagsan Banaadir iyo Bay marka la fiiriyo ay ha waska baadi labada xigta boodkeen ugu dambeeyay marka fiirano riyada kala ma sii gudbi doono waxa la idmo wali waa dhimay yihiin Banaadir iyo Buurhakaba degmada Jilib Jilib ee jubada dhexe waa degmo runtii ayay tirkeedu aan shar yareen marka loo fiirsho ka qabgalkooda tartanka degmooyinkana markaasi waxa lagu qiimeeyaa in badan ka qayb galka tartanka kaliya aha waa ka qayb galay ma aha marka qaar wax lagu qiimeeyaa akhlaaqiyadka iyo marxaladda ay soo galaan iyo sidii ixtiraamka tartanka iyo sidii ula shaqeeyaan guddiyada sanadii u dambeeyay wareegyada koobaad labaad la saddexaad oo ka sii gudbay marka la fiiriyo waa degmadana hartay oo nasiibkeeda arki doona iyadana jirib degmada ku dhici doonto tartan yar kala noo dhiman laakiin dariyada kan ugu gudbi doona dariyada kan ugu gudbi doona waa arki doona markaan degmada xigtahay degmada Dhahar Dhahar runtii degmooyinka adag ayay ku jirtaa gobolka Sanaabi ka tirsan tahay waxa ay soo bandhigaysay sanadihii ka qayb galay tartanka tartan aad u xiiso badan aad u xamaasadeysan mararka qaar waxaan ogaan jirnaa iyadoo roob daayo waa culus ay isgaarsiinta ay culus tahay haddana Dhahar aad bay ugu fiicnaayeen degmooyinka waxay ku jirtaa wali Axmed ixtiraamka iyo sida maalintii tartanka way qayb galayeen mararka qaar iyadoo degmooyin gobolka Banaadir ku yaalay roob dartiisa isgaarsiinta ugu xumaanaysa Dhahar waxay ahaayeen tartamayaal aad markaasi diyaar u ahaa kuwa dhaxda soo xirtay ah waxaan leenahay bas arki doona iyaguna Dhahar iyo waxa isku dhici doona iyo degmada Dhahar iyo waxa isku dhici doona iyo Jilib waxa la fiiriyo Jilib iyo Dhahar oo dabac kale tirsan jubada dhexe iyo Sanaak waxaan leenahay nasiib wanaagsan dhaxtalayaan qaadanaynaa dabcan soo laaban doona dheeriyada xiga iyo isku matahay arday madoni sane ku salaanaato waxbarashadu ma u baahan tahay inaad internetka kala soo degto buugaag ama agabyo kale oo anfacaya qaadan ma sarkaarka kulmiye IDS bank oo ku sahlay waxbarashadaada kulmiye ma sarkaar oo qaas u ah ardayda wuxuu ku fududeynayaa inaad u isticmaali karto internetka adigoo kaga iibsanaya waxyaabaha aad doonayso inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee iskuulada ama jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda inaad u isticmaali karto BOS lambarta iibka waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank iyo kuwa caalamka. Isticmaalka kulmiye MasterCard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo faylka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag cadaan qaadato. Sidoo kale, kulmiye MasterCard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshopyo la cayimay. Haddaba si aad waxbarashada uga guulgaarto booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoonkana dalbo kulmiye MasterCard oo ah saacadaha ardayda ama booqo ibosbank.com.
kisoo noqon wanaagsan dhageysiyaal iyo daawadayaal barnaamijka ayaan wali ku guda jirnaa degmooyinka dhiman ama noo harsan ayaan isku sii aadi doonaa ama aan laba isugu keeni doonaa goor dhow laakiin aan dhaxtaal kale qaadano oo markaasi qadka waxaa markaa ku jira sidaan horeyn kugu sheegay barnaamijkan wuxuu soo bilowday waqti aad u fog 11 sano ayuu barnaamijka qaranku ay qabanaysaa ay soo bandhigaysaa majaajilooyin aad markaasi uga bogateen marka laga reebo cilmiga runtiina rag aad maartay ugu wanaagsan tanka majaajilada ayaa ka qayb galay barnaamijka oo dhinacaas noo qaabilsana si idinkaga qosliyaan oo tartanku xiiso u yeesho jaajumow abuukar sii cali jaajumow ayaa ka mid a dadkaas dabcan laba sano ka hor barnaamijka ayuu qayb ka ahaa laakiin qurbajooguna jaajumow qadka ayuu ku jiraa jaajumow alow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shacabweynaha soomaaliyeed baa weynta idaacadda t v-ga qaranka soomaaliyeed idaacadda dhammaan iskooba dhammaan guriga waxa jooga ilaa luuqa meesh baliiskaan ku xuneyn waa salaamantiin waa mahadsan tahay waa kaa qaadnay soo dhowow barnaamijka aan isku samaynayno isku aadka degmooyinka tartamaya ayaan ku guda jirnaa dabcan sidaan ka dhawaajiyeyna waxaad ka mid ahayd majaajilaysayaashii barnaamijkan maaratay wax ka qaban jiray ama maaratay xiisaa u yeelayay soo dhowow bal ka waran barnaamijka horta caawa aad iyo aada u faraxsanahay maadaama oo igu dambeysay 2017 haddan 2022 ay tahay taariikhda daayo adigu waa iga khalad waxay tii laba sano ka hor ana waxaan tirsan weya macnaa 4 sano aan tirsan weya waaya soo dhowow ma fogaa laftirkeeda horta aad iyo aada uu faraxsanahay in caawa lagu casuumo tartankii degmooyinka oo tartan aqooneedkii furmaayo horta caawa mala qiyaasi kara farxadii mala qiyaasi kara waxa u malaynaaba inaa macdii dhow yaqay adeerku waa lagu soo murayaa dhaqsi yaqay okay ani waa la bistiyaada banaankan jooga wixiiaa xasuusan weyaan oo caloosha kusoaay aniguna horaan kuu soo maraa markaas sid cali abuukar dabcan tartanka muddadaas aad joogteed ka qayb qaadanaysay oo aad maaragtay dabcan waqtiyo xiiso badan oo tartanku soo maray habeenada qaar oo aada u xiiso badnaa ma xasuusan kartaa tartamada ugu xiisaha badnaa wallaahi waxaa igu xiiso badnaay markii oo annagoo isdhaali waa kana tartankii waa dhammaaday waa iska ogtahay bacdul tartan annaga luuqluuqa iska geli jirnay markaasaa maalintuu qabti kab warqadku keena haltub warqad wuxuu kulaha bahalka ee baasha degmooyinka ismari weyaynoo kuley ko ilow ma joogtay hawshaasi socota naxtin kodkan markaasuu kunaa ama cabasha imaatayama cabasha imaatay su-aala la soo laabana ama su-aalaha qalada ya waxaasa igu darleed habeel oo garbahaaray maa tartamaysa ma aqaan odi camaamo watay noo keensadeen suashawato luiska dhaa marka dib la galle odigaas waa ka yaab yani nin aad aqoonta maaratay ugu badanta oo ahaa soomaa su-aalaha marka uu ka jawaabayo asaga waxaa loo yeelay markay baasha oo macda iyo soo adkeeyaan markino odigay noo soo kacsaa ereer garbaari markaasuu dhaa joojiye joojiye su-aasha sidaa maayo waa sidaa ole dhaaq waaba khaatem waayahay maxaad leedahay degmooyinka tartamaya sanadkan ee runtii tartanku xiiso badan ayuu leeyahay isku aadkii ayaan samaynaynaa maxaad leedahay wallahi horta ku aad iyo aada uu faraxsanahay degmada horta ku aan si fiican horta muqdisho laba degmood oo aan si fiican u xiisayn jiray markay cayaarayaan wardhiigleo degmadii ah iyo waxaan si fiican aan u xiisayn jiray yaakshiid yaakshiid ayagana gabar waxaa u joogtaan ku dhahay lama gudbaanaan laha lama gudbaan waa haddii su-aal shiinees laweydii nyacbahaafanyac kuu fanya nyacawaha waa sheegay waa ka yaabaani gabar aan caadaheen waayahay waayahay waa dhankiina bal sanadkaan noo dadaala inaan soo baxaan mar kaan uma imaadaa saxaw miska soo baxaya barnaamijka inaad kasoo qayb gashood soo duusho waay maadaama qurbajoog aad noqotay saacado badan aad soontay ogtahay macdaa io diidi macdaa wuxuu yiri diya
diaspora noqoti hadeer mal u xilli kar aad sidii hore ma aha ku diaspora noqoti ma aha igu taagay xeyno diaspora noqoti ayay aad baad ma san tahay Abubakar Said Cali Jaajumow majajilisa caanka markaas barnaamijka tartan aqooneedka warbaahinta qaranka dabcan door weyn ka soo qaatay ama maanka kamid aha ay gaayn aan su'aal ku idi kara dib ma igu dhigtay su'aasha may hadda mar mar saa waxay jumla u qaadaan diyas barnaamij wax la soo soo dhan bulad ka ma jir hal mar kala baa ay aan naftiya amiga waxa iga sheekaysa oo inta garawaad xirato isxaabaysi istuusis iyo kale arag oo barnaamijka gal rabto lagu dhay barnaamijka hal degmo ma qansay lagu daari oo forfait lagu dhiibay dibaca waye wa arin kale ayda laftirkeedu aad u maasan tahay jaajimo waa waxyaabaha maar tartanka ee runtii xiisa u yeelay kamid tahay in maartay iyadoo loo soo labisay studio la soo fadhiisay degmo ay marka tartanka ka qanaato ma jecla dadiyasha iyo teamku sida halka dhawaajinayo abu garaad u maasan tahay waxa ku maadcelinayna qayb galka barnaamijka waye aad u maasan tahay halkaas aan u kaga gudubno jaajimo iyo majajiladii koobneed ee umka noo soo jeediyo naga qayb qaatay barnaamijka isku aadka dibayna ugu laaban doona dhariyada iyo su'aadkii noo dhimana aseeshe dhaxtal kale aan qaadan hagaag halkaan u kaga soo gudino dhaxtalkaas koobnaa markaan xasuusinayay waqtiyadii barnaamijka soo maray iyo tartankii iyo dadka qayb qaata qaarkood oo markaas ka arkayseen goobtaas ama sawirrada aad u jeedeen degmooyinkii noo harsanaa isku aadkoodu ayaan daawadayaal markaan sii guda gelaynaa iyo waqtiguna uu markaan nahayo aan hore ka bilowno degmooyinka harsan iyo dhaliyada xiga ayubay soo dhow hay nasiib degmada yaran doonto aan ogaanno degmooyinka dabcan degmooyin badan ayaa dirib degmo adag ayaa hore degmada garbahaaray
garbaari dabcan sida jaajimo ku dhawaajinay degmo adag oo tartanka runtii xiiso badan u yiri jirtay ayay markaas tahay degmada garbaari meel fiican runtii ka soo gaartay tartamadii la soo dhaafay ama sanadii la soo dhaafay warbaahinta qaranku way qabatay waana magaalada madaxda gobolka marka degmo adag oo runtii shar yar aan shiday garbaari oo gobolka geedo caasimad u ah degmo qadiimi ah degmada isku dhigaynaa garbaari fiis degmada xamarweyne xamarweyne gobolka banaadir xamarweyne waa tartan ruuxu noqon doonaa banaadir iyo geedo u dhaxeeya dhinaca kale dilo dhigana xamarweyne waxa ay ka mid tahay degmooyinka meelaha fiican runtii meelaha fiican tartan kasoo gaaraya sanadii dambe ayaa garbaari tartan kuna wanaagsan yahay xamarweyne iyo garbaari big game oo kale waa xamar aanu wixii degmada xigtaan ogaano waxa soo bixi doona degmada soo bixi doonta ayaan wada isu weynaa dhammaantii degmada yaqshid degmada yaqshid waa degmadii kaalinta labaad ka gashay tartankii sanadkii lasoo dhaafay 2022 runtiina aad bay maaragtay u dadaashay u dadaashay inay kaalinta koowaad gasho kismaya u diid habeenkii ugu dambeeyey xiise wiyash tartanka meel fiican soo gaartay mar haddii kaalinta labaad kaalinta la gaaray waa wax weyn axmed magarafe dadaal fiican koob mar hadduu soo gaaro final kooxda qaaday kooxda laga qaaday waa isku mid makala fiiriyay oo wada guuleystay aad iyo aad marka yaqshid waxaan leenahay yaqshid iyo sugi doonta degmada iyo sugi doonta ayaan arkaynaa degmada yaqshid gobolka banaadir banaadir uu noqon doonaa mise gobolada degmada waa bari degmada waa bari gobolka banaadir waa gobolka banaadir degmooyinkiisu aad bay isu waadaadayaan waa isu doondoonanayaan dabcan waxay soo wadaan inay noqdaan tartan adag big game waa bari fiis yaqshid waa gobolka banaadir marka la fiirinayo banaadir waa sareerbadan marka la fiiriya waa bari dabcan waa la socotaa inay sanadkii labaad laba sano xiriir inay ku guuleystay degmooyinka ciyaaraha maga dab dhexda loo gal laakiin aad bay u adag dadka inay dhexda gasho maga dab marka degmooyinka adag oo runtii dhinacan cilmigana waa aad ay soo bandhigaan meelo fiican ay soo gaaraan marka nasiib wacaanan leenahay waa bari iyo yaqshid ay aan ogaana degmada xigta degmada xigta maxaa soo bixi doonaa waa wada sugaynaa dhammaanteen maxaa soo wadaay degmada buula burde degmada buula burde ee gobolka banaadir waa sanadkii ugu horreeyay oo buula burde ay ka qayb gelayso tartanka warbaahinta qaranka ay qabanaysay degmooyinka dabcan beledweyne ayaa horey uga qaybgeli jirtay tartanka laakiin sanadkan buula burde ayaa ka qayb gelay oo gobolka hiiraana tabay ku dhici doontaa buula burde buula burde degmada ay wajihi doonto aan wada sugaynaa aanu aragno haye degmada garowe degmada garowe ee caasimada gobolka nugaal waa nugaal iyo isku dhici doonaa degmada buula burde waa hiiraan iyo nugaal waa dabcan waa buula burde iyo garowe waa tartan xiiso badan nugaal iyo hiiraan marka la fiiriyo garowe waxay ka mid tahay degmooyinka maaragtay aadka usoo bandhigay tartanka adag oo runtii meelo fiican kasoo gaaraysa tartamadii lasoo dhaafay sanadii lasoo dhaafay warbaahinta qabanaysay marka nasiib ayaan leenahay buula burde iyo garow garow iyo buula burde gabagabadii aan kusii dhawaanaynaa ha degmooyinku badana way soo gaadeen isku deelaayeen degmada xudur degmada xudur ee gobolka bakool caasimada gobolka bakool waxaay degmooyinka waxay ka mid tahay runtii gobolada marka laga hadlayo degmooyinka sida wanaagsan tartanka uga dhex muuqda oo xiisaha u yeela tartankay ku jirtaa aad iyo aad xudur ayaa ku dhici doontaa marka xudur degmada ay wajihi doonto aragno degmada xudur ee gobolka degmada ay wajihi doontaan wada sugaynaa markaan haye degmada kaaraan kaaraan gobolka banaadir runtii waxaan ognahay kaaraan inay ka mid tahay degmooyinka aan dabka yarshiday taageero badan aad bay xiiso badan tahay dhanka taageernimada iyo dhanka maaragtay soo bandhigidda cilmiga tartamada aaday ugu wanaagsaneed aaday u wanaagsaneed marka la fiiriyo sanadii lasoo dhaafana nasiib wacaan ayaan leenahay kaaraan iyo xudur hay waxaan sii gudagareynaamarkaudambeysayaan maaratay ogaanaynaa haye nasiib wacan nasiib wacan labadii degmo ee ugu dambeysay 30 degmo ee ka qayb gelaya tartanka warbaahinta qaranka haye degmada hodan degmada hodan ee gobolka banaadir hodan degmada xigta degmada xigta waa degmada ugu dambeysa marka dabcan hodan waxa ay ka mid tahay gobolka banaadir marka laga hadlayo degmooyinka
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirkad qaran adduunka ay aqoonsan yihiin oo asaanta ku shaqeeyo waa degdegsiimo adeeg iyo amaanad dib dhacayn IBS Bank inta soo qoramaha adeegyada aad ka helayso IBS Bank imanka waxay soo kordhiyeen Dalmar Wall Elite Mastercard haddii aad Aasiya joogtay Aasiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Yurub aad dhex marayso ama Amerika aad u safrayso halka joogtay adduunka adigoon bangi aadin Dalmar Wall Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa ee imanka kale u doono IBS Bank Dalmar Elite Mastercard waxa ku isticmaali karta boqol konton iyo afar wadan iyo in ka badan afar boqol iyo konton magaalo oo caalamka ah sidoo kale raboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah dalmar ilad mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kasoodka joogta dunida waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank dalmar mastercard oo lagu talagalay haweenka adigoo heli doonaa diskoon boqolkiiba labaatan waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank kulmiye mastercard waxaa lagu galay ardada wax barata kaafiya master car waxa lagu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhaxa adeega 3D secure oo kugu soo dhici doona mobile-ka ama email-ka waxa kale oo IBS bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank IBS bank kala xiriir ما تهي أرضي مدوني ثاني كو سلانات وحبر شدو موضع عن تهينات انترنت كلاسو دكتب بواك أما عربي كلاوكو أنفعي قادم مستركار كل مية IBS بانك أو كو سهلي وحبر شدادة كل مية مستركار دو قاسو عرضي دو حقوف ذاني ينادو استعمال كرتو انترنت كأذي وكري إبساني وحيابها الدوني سو ينادكو بحين كرتو العقا وحبر شدى سكولة دعم جامعة ده دلك يكو دي بدبا ينادو استعمال كرتو بي ويسان برت إيبكا waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank ee kuwa caalamka. Isticmaalka kulmiye MasterCard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo faylka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag cadaan qaadato. Sidoo kale kulmiye MasterCard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis buugshabyo la cayimay. Haddaba si aad waxbarashada uga guulgaarto booqo xarunta kuugu dhowey IBS Bank oo ka fura akoonkana dalbo kulmiye MasterCard oo ah saacadaha ardayda ama booqo ibsbank.com.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirkad qaran adduunka ay aqoonsan yihiin oo asaanta ku shaqeeyo waa degdegsiimo adeeg iyo amaan dib dhacayn IBS Bank inta soo qoromaha adeegyada aad ka helayso IBS Bank imanka waxay soo kordhiyeen Dalmar Wall Elite Mastercard haddii aad aasi joogtay Aasiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Yurub aad dhexmareyso ama Ameerika aad u safreyso halka joogtay adduunka adigoon bangi aadin Dalmar Wall Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa ee imanka kale u doono IBS Bank Dalmar Elite Mastercard waxa ku isticmaali karta boqol konton iyo afar wadan iyo in ka badan 400 magaalo oo caalamka ah sidoo kale raborada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysan sifriya dalmar ilad mastercard waxaad uga marmi doontaa inaad tagto bank wuxuuna ku fududayn doonaa ganacsigaaga goob kasta ka joogta dunida waxa kale oo aad ka heli kartaa IBS bank dalmar mastercard oo lagu talagalay haweenka adigoo heli doona discount 200% waxaad ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS bank kulmiye mastercard waxaa lagu galay ardada waxbarata kaafiya master car waxa lagu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhaxa adeega 3D secure oo kugu soo dhici doona mobile-ka ama email-ka waxa kale oo IBS bank aad ka heliysaa mobile bank hagaag daawadayaal iyo dhageysiyaal habeen wanaagsan meel walba oo maxaad si naga socotaan barnaamijka iskuulka tartamayaasha waa degmooyinka bisha barakeysan ee ramadaan ku tartami doona tartanka warbaahinta qaranka ayaan gabagabadiisi markaa soo gaarnay iyadoo markaasi ay ka soo baxeen runtii isku aadiyo adag derbi runti lagu tilmaami karo tartamadaasina habeenada la qabanayo dabcan xiise badan ayay yeelan doonaan oo markaasi marka loo eego tartamayaasha oo tartama adag soo bandhiga taageerayaasha runtii ay laftigoodu aan ka dhicin oo sida tartan markaad aragto ama kulan ciyaareed markaad aragto taageerayaashaas xiise u yeelan xiise u yeelan mar hadduu taageerayaashu isan xiise u yeelin waxna badan sameeyaan kulankaas wax si kastoo adag yahay ciyaartooda kooxaha ugu adag hadday dheelayaan taageerayaasha waxna u yeelan tartanka waayi covid 19 dhacbata ugu ciyaaraha garoomada laga maqlaa sawaxanka garoonku ciyaaraan ciyaartooda waa dhiirigeliyay tartamayaasha isku aadkaas adag oo dabcan meesha ka soo baxay hadii taageero la'aan uu noqdo macno ma yeelan marka waxaa taageerayaasha ayaa macno u yeeli doona tartamada dabcan sidii horeba looga bartay isku aadka adag ee soo baxay dabcan hadda meesha aan ka arkaynay degmooyin dhowr ah oo waxaa jira isku aaday haddana jambiyoonis u badan marka أحمد مكلا فيريو وحرب الدعوات يعني رجس تاشين حسوس شان تي سنة قدام بس عمري سنة قدام بس ترى كان دقمون سأوك لو قولي سنة مكلا فيريو سوي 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 يعني كارما سدح أنا لو ذاك وياه سنة كلا صورة فلا بكون كوبي لا باتم وح بوس وكوبات قش دقم هذا كسمايو ويا ترى كان كوب قولي ستة يأخذ أي بوس خلا بات قش أحمد سدح هذا دقم هذا ورتنا بدا أي سوي عليه ستة مكلا فيريو سدح هذا كان لو ورسا لا بكون إلا باتم كي ترى كان كوب قولي ستة دقم هذا بورها كبا booska labaad waxa soo gashay degmada ee dharkeenley marka la fiiriyo saddexaad marka la fiiriyo waaye wartana badii buuraha kaba ayaa sanadkii 2019 kastan final isku ayuu yimid laakiin buuraha kaba way ka soo adkaatay wartana badii waxay timid final dharkeenley iyaduna soo beesay buuraha kaba dharkeenley isku yimid marka koobaad waxa gari doona buuraha kaba wadanka ku guuleystay dharkeenley booska labaad ayay gari doonta 2019-kii axmed markan u sii dhaqaaqo iyaduna tartan xiisa la wahaa jambiyo waxa noqday degmada xamarjab oo kaalinta ku gashay labaad tartanka waxa gashay degmada Kismaayo saddexaadna waxa gashay degmada Dhahar ee gobolka Sanaax ee kulmada tartan degmooyinka adag ee meelaha wanaagsan soo gaaray ee ku sheegay baadiyad iskuulkoodu inuu sahlanayn marka 2019-kii gaadhay markaa bas saxdana soo gashay 2019-kiina degmada Kismaayo ayaa markii ugu horeysay qaadan markaa Axmed waqti aad muhaayo aan ogaano aan dib ugu celinno farsamada
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirkad qaran adduunka ay aqoonsan yihiin oo asaanta ku shaqeeyo waa degdegsiimo adeeg iyo amaan dib dhacayn IBS Bank inta soo qorama ah adeegyada aad ka helayso IBS Bank imanka waxay soo kordhiyay Dalmar Wall Elite Mastercard hadda aad Aasiya joogtay Aasiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Orob aad dhexmareyso ama America aad u safreyso halka joogta adduunka adigoo bangi aadin Dalmar Wall Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa ee imanka kale u doono IBS Bank Dalmar Elite Mastercard waxa ku isticmaali karta 400 afar wadan iyo in ka badan 400 magaalo oo caalamka ah sidoo kale raboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysan si free ah Dalmar Elite Mastercard waxaad uga marmi doontaa inaad tagto bangi wuxuuna ku fududayn doonaa ganacsigaaga goobka soo ka joogta dunida waxa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank Dalmar Mastercard oo lagu talagalay haweenka adiga oo heli doona diskoon 120% waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank kulmiye Mastercard waxa lagu talagalay ardayda waxbarata kaafiye Mastercard waxa lagu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexe ah adeega 3D Square oo waagaag daawadayaal iyo dhageysiyaal guud ahaan barnaamijka squadka tartanka wadagmooyinka tartamay inta ayaan ku soo gabagabeynayna aad baad nagu mahadsantiin la socodka iyo la jaanqaadka squadka oo dabcan dhameystiran waxaad kala socod doontaan warbaahinta qaranka bariga bulshada oo markaa la soo bandhigi doono ama lagu soo baahin doono si magaalada loo socotaan aad baad ugu mahadsantiin dhamaanteen oo isku duuban waxaan idinka tagaynaa nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu معدن